waa waa oo
dadku ay soo doonato ummadda oo ayaga inay isku tala ahaadaan oo walaalay ahaadaan wax u joojiyaan ayaa la waayey. Wiilasheena aan soo doorannay inay wixii jeerka kuja loo baahan karay u maleeyeen, taasna ma aha. Anigu waxaa rabaa nidaamka inaan wax ka bedelo, ummadda inay tashato, baahideeda inay isweydiiso, iyo isku xiran inay dowladda xaqa ay maaragtay ku leedahay ay ku doonato ayaaha. dadweynaha waxaa way dowladda xaq bay ku leeyihiin, canshuur ayaa laga qaadaa dadweynaha.
oo ninka MCA-ga ama ninka MP-ga la soo doorto oo u malaynin waxa jeebkiisa ku jira kale inuu loo baahan yahay inuu ummadda la tashan karo la isku imaani karo la mid la ahaan karo waxa ay ninka MCA-ga talkiisa wax u qaban karaa marka asag iyo talkiisa ay mideysan yihiin isku kale ay yihiin ayay MP-ga taatan karaan ayay taatan karaan gobana ayay taatan karaan senata ay dantood u sheegan karaan ayay isku xiran laakiin ninka MCA-ga hadduu asagka la intansiisa u raadsado maalinta wadac laga helana boqol kun jeeb loo geliyo maalinta kalena loo yeero asag iyo dadkiisa ay kala dhimaan waxaa imaanay inay la tashan karin ayaa imaanaysaa marka aniga waxa aan rabo inaan wax ka bedelo waxaa waaye reebeelargi waxaan rabaa ninka ayeerkii baa igocsanaya inaan kalama sii waansiin doona reebeelargi waxaan rabaa anigu aad garanaysaan haddii ilaahay fursadan aan doonayna uuna siiyo inaan maaragtay meejan beeradi aan ka hagaajinno komiti yar oo ragga bilcaanba ka kooban oo wixii baayada dowrgi la weydinayo oo malaankadi nin madax ay rabaan laga gelinayo oo wixii dantooda loo raadinayo dadweynaha markay tashtaan dan ayaa la qaban karaa waxaa weye dowladda waxay ku dhisan tahay dadweynaha wixii ka imaada ayay ku dhisan tahay iyo guddiga la socdo bilcaanta dhallinyarada ee jaroon dhammaan salaanta muslimka nagu salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa kadib ilaahay subxaanah watacaala aan ku mahadinaynaa nimcadan iyo barwaaqada aan la siiyey oon ku soo baxnay caafimaadkaan qabno maanta waxaa jira dad aan awoodi karin inuu dhaqaaqo balse ilaahay subxaanah watacaala ani adi wuxuu noo ogolaaday fursadan intaan leeg marka waa inaan ilaahay subxaanah watacaala ku mahadina waxaan soo dhaweynayaa weyshiimo axmed yimid cali waxaan leenahay dj soo dhawo weyshiimiwa meeshan waa gurigaadi waxaad u imaata waa tolkaadi waxaad ku jirta waa gogashaadi soo dhawo soo dhawo ya balse inta dadaal aan kula muujin karno haduu ilaahay yira waan kula muujinayna waan idiin salaamay midda ugu hore maaragtay waana idiin soo booqanay saa usoo baxdeenna waa ku maasantihiin
marka waxaan rabaa aniga anaa wax badan aan dheeraynaynin inaan in yar maaragta aan soo gaabiyo aniga waxaan ahay sida ogtihiin nin macalin ah oo 10 sano la soo shaqaynaya waalidiinta reer Garissa waxaan kaloo ahay nin jiraanila ah oo meejan degan agtiina beer ku qaba ayaan ahay waxaan faansanahay Banjar Road location aan joogno baahida ka jirta nin aad u faansan ayaan ahay wixii aniga aan ku fikiray aan isleeyahay maanta ummadda waa la garbaystaa kartaa ayaan rabaa inaan sheego waxaad kow aad uu ilaahay kursigan ii saarno nambarta meejan joogaan aan ka helno guddi aan iskutala nahay oo baahida meejan taalo meel walbo aan isla gelayno haddii dowladda la soo saaray haddii baarishan loo sameynay in aan isla shaqayno ayaan idin ballanqaadaya waxaan kaloo idin ballanqaaday maalinta ii baahataan inaan ii weynin qofka bini-aadanka maalinta kuu soo baahda wuxuu yitaa mudan yaho inaad kasaarno ayaan maarata idin ballanqaadaya waxaan kaloo maarata idin ballanqaaday waxaa jira qofka ninka markuu madax yahay oo la soo doorto waxyaalo badan tolka aqli iyo khibradda duukeena u wax la qaban karo meeja maamooyin baa joogaan dadka beeree qabaan adoo MCA-sha lagu soo doorto tolkana ku sugayo dowladduna wax oo raawinaysa mishaar loo boqora ku qaadanaysa adiga waxba kaama goynaysa maanshan maamadaanta u yeerta aad tirahdo 4 acre beeran nii qardayni nimanka awuurayeenna waa naga bixini karaa waana nii soo gadi maaragta sawuurki maanta marti sharaf leh baa marka marti si sharaf leh soo dhaweyseen aad iyo aad ayaan mahadcelinayna taas intaa kadib maanta halkan waxaan ku soconnaa banaanbax waxaana la wadnaa nin walaalkeena u taagan kursiga MPA waqtiga aan isoo jeedinayna waxaa way ninka walaalkeena nala socdo muhiimada ayaan rabnaa inaa warkina ii sheegno mid waa odsi walaalayaal reebool raxma bugashinka bilcaanta iyo dhalinta waxaan rabnaa kuwarihii buula raxma ninka walaalkeen inaad siisiin insha allahu tacaala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu roobilo raxma aad baa umahadsantihin tan koowaad maanta marti fara badan oo culayskeeda leh baa maanta idinku soo degtay si fiican baana loo marti qaado intana qof maanta wax aan qabaynin male waxaaweye arrintaas mahadeeda waan idiin haynaa aad iyo aad baa ugu mahadsantihin tan labaad siduu sheegay maxamed saaq waa mudanihiinii hore oo magaaladan wixii yaraa lagu soo kordhiyay ninkii bilaabuu ahaa biyahan wuxuu ahaa ninkii bilaabay ilaahay khayr ha siiyo ajirkeydana biyo wanaagsan buu ku suray oo intii meeshaa biyo laga cabaa ajirkeyda wuu leeyahay tan kale waxaa yeelay iskuul aan ku dhisneen ninkii bilaabuu ahaa aad buu mahadsan yahay annaga asagii baan rabnay cid ahaan inuu hoggaanka noo wado laakiin asagaa siyaasaddii iska casiro maanta ninkaasuu nala soo qaado nala wadaa taa marka waxay ka turjumaysaa ciddaa annaga aan ka dhalannay ree guure reer jibriil ree culow markaan nahay muwaafaqada aan leenahay kamid tahay maadaama ay nala socdaan laba nimankii horan siyaasadda annaga nagu sii jireen rag badan oo odayaal oo annaga nala socdana way jiraan oo ciddaa inaa waxaa la rabaa aad fahantii ina waxaa la fahmi markaad meesha wada martaan tan kale inaa codsi noo dhiibataan oo wixii meesha ka jiro waxaan ka qaban karno si lillaahi aan uga qabanno maxaa rabnaa buula raxma annaga xulu haddaan nahay ahlay siyaadaan wadanaa taas baa rabnaa rabbi inaad maqashaan ninkan waxaan malayni nin mutacalina way nin maxaa lihi jiray ilmaha waxbarashaa aan la baro nin mutacalin oo ilahay kumaa jaamacada iyo wax kasaa soo barto ninkii maanta ilahay kuma naartahay wax hadda meel la geen lahay wuu yahay hadduu baajin maayo hadda asay utaas marka asaa la rabaa 5 sano maan maxaa rabaa buura inaan la siisaan walaalayaal 5 dambe abaan asag u keenay hadduu uu kusoo geli waaya ana haba nala doonanino bilcasr asalaamu calaykum salaanta baxdigeed
meeshan ay bularaxma la yiraa waa meel aad taqaaniin axmed islaaqad wuxuu ka bixinay waa maqlaysiin kuurahan maanta kuurihii hubiroofiil ma aha waa kuura loo indhabadsan rabo sidiisii hore ma aha madax salaax uu ka baxay marka waxaad yeelaysiin soo dhawaada waan ila tashani hadduun ilaahay idiinka sano idinba noqon doontiin laakiin waxaad ogaanaysiin soo dhawaada waan ila soo dhaweey si fiican na tutaga halkan inaad kusoo dhawaatiin ama furanbaan nuu soo dhaweyneyna marka waxaa u malaynayaa waxyaala badan baa anaga hore anaga isnala tasho waa muhiimad waaniya hadday meel degan tahay inay tashato waa muhiim marka waxaan rabnaa kuuraheenna wixii meesha joogay inaan u tashano marka aan hal meel aan marno sida odayaasha sheegan weye annaga waxaan rabnaa odayaasha go-aanka ay soo dhameeyeen dhalin iyo dumarba inaan hasho meesha aan marno marka waa kusoo dhawayna sida aan kuma kulaakin aad iyo aad baan maasuujin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan rabaa ree buraraxma waa maadsan tihiin tolka inuu tashto oo wax uu isweydiiyo oo maxaa danta ku jirtaa la dhaho waxaa ku jirtaa dantii bulshada ku jirta dantii maaragtay cidnimada ku jirta dantii oo tuulada ku jirta marka waxaan rabaa inaan maaragtay arrintaas iidaa hal arrin yar aan ku darsado waxaan leeyahay hadda ka hore waxaan maqlay maadaama ninka walaalkay iga horreeyey safartoore aan dhisaynay ballanta uu idinka qaaday uu ka soo baxay odayaashii garabtaagnaayeenna ay maaragtay ku riixeen ilaa ballanta uu ka soo baxo oo calaaqo ay noo dhexayso maadaama maaragtay xilli hore uu noo dhexeeyey laakiin aniga waxaan rabaa inaan soo gaabinayo insha allahu tacaala aniga waxaan maaragtay maanta marka baahidiinna aad ka hadashaan oo aad tashataan ayaan ka hadli doonaa baahidaas wixii aan u maleeyo inaan xilkeeda qaadi karo laakiin ani maanta ballanta niga qaaday waxaa waay kursigan ilaahay haduu u siiyo haddaad i doorataan iyo haddiina i dooraninba inaan noqdo wiilkiini oo nii dhegaysanay oo dhegtan ii raaricinay oo warkiin dhegaysanay aa hel kartaa marka u baataan oo maaragtay nin maaragtay qolka ka mid ah danta cidda taalla aad u keeni kartaan oo inaan noqdo danta nin kala saari karo odayaasha danta cidda wadaan iyo waxa kale maaragtay dhallinyarada kala saari karo nin walboo miisaaneeduu lee ku qaabali karo inaan noqdo ayaan balan niga qaadi marka intaas anigu kusoo gaabinaa buulraxmana baahideeda aniga waan garan laakiin markaa inikaa heshiin ayaan ka hadli doonaa baahi badanay qabtaa buulraxma oo isbitaal ay ka mid tahay laakiin insha allahu tacaala waan isku imaan doonaa waan tashani doonaa intaas ayaan rabaa maarata aniga maanta inaan ku daro maarata waqti ayaa nagu socdaa waa maadsan tihiin mar labaad mar saddexaad waa maadsan tihiin aad ayaa idin soo dhaweynaynaa insha allahu tacaala Oh, what a super sad.